maxadka xirfadlayaasha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta arday boqol kor u dhaafaysa oo soo dalbatay kuliyadaha kala duwan ee maxadka ku soo dhaweeyey xaflad si weyn loo soo agaasimay. Xafladdaas oo ay ka soo qayb galeen marti sharaf ay ka mid ahaayeen agaasimaha cisbitaalka dhexe Dr. Axmed Xaashi, madaxa booliyada degmada Buuhoodle Xasan Yuusuf Maxamed, mas-uuliyiin ka socota hay-adda saasada dhaqameed iyo waalidiin iyo madax kale oo badan. Xafladda ayaa sidoo kale ardayda lagula wadaagay aqoonsi ay dhowaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland guddoonsiisay macad macadka xirfadlayaasha caafimaadka. Horta waxaa la aasaasay marka koowaad, haddaan taariikhdiisa yar ka warrarno, iyadoo agaasimihii uu joogo macadku oo inoo faahfaahin doono faahfaahinta dheeraadka ayna siin doono 2016 bishii sagaalaad ayaa la aasaasay. Waxaana loo aasaasay markii la eegay baahiyaha ka jira deegaanka, guud ahaan gobolada ACC, gaar ahaan gobolka Cayn, khaas ahaan degmada Buuhoodle. Wuxuu bixiyaa maxadku kuliyado kala duwan oo ay ka mid yihiin nursing, midwifery, lab, nutrition, kuliyadahaasoo dhan ayuu bixiyaa maxadku. Hadda ardayda dhigata tiradoodu waa 250 arday. Maxadku horumar ayuu u yahay bulshada iyo deegaankeena. Wuxuu daboolay baahi caafimaad oo aada iyo aada u weyn. Ahmiyadda iskuulkani leeyahay iskuulkan ahmiyadda uu leeyahay bulshada waxay tahay, hadda 4 sano ka hor 2014 mar aanu halka kiliinik ka furaynay, shaqaalaha ugu badan aanu qaadanay waxaan ka keenay Lascaanood iyo gobollada kale. Maantase shaqaalaha ugu badan cidda shaqaalaysanaysa cusbitaal rabta inay ka furto magaalada, waxaan filayay hadda cusbitaalkii dhexe oo Dr. Axmed Xaashi la joogo baa hadda dhawaan la rabaa in la furo. Waxaan u maleynayaa Dr. Axmed Xaashi inuu samartii noqon doono gobollada kale. Shaqaalaha aanu ka qaadan doono magaalada Buuhoodle uu ka heli doono shaybaarkii nursing iyo midwifery. Ahmiyadda uu leeyahay marka xoyo inuu baahida caafimaad buuxiyo. Iskuulkay aqoonsigiis waxaan maleynayaa hadda 2 isbuuc ka hor maray tahay baan ardayda wada hadlaynayo. Mar waxaan kuuli qofka bini'aadanka ee horta aqoonsiga wuxuu ka bilaabaa naftiisa. Laakiin xoogaa annaga baryahan waxaan ugu yar xuxinay Soomaaliland sidama aqoonsanayn, wasaaradda ma taqaanaa, laydinkama ogolayn. Marka barnaamijkaasina hadda iska soo dhammaadayo ee uu qadis waa tawsii ku soo saxay. Marka deegaanka intuu hadda wasiirka ahaa aad moodo saameyntiisa iyo waxa loo yaqaano dhaqdhaqaaqa uu ka wadaa inuu aada waxa loo yaqaan xidhnac badan horumar u siinayo. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo cadiga wasiir xasan Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Oo xaqiiqdii markaan u tagnay dukumentiga iskuulka tusnay, ardayda tusnay, tusnay maadooyinka iyo curriculum-ka isticmaalaan si bilaahadala saacad gudaheed noogu dhameeya waqada. Madaxdii soo dhow waxaan u habbaryaynay in halkaa shaqada ka wadaan, insha allahna waa iskaashan doonaa haddii aan la yidhaaho wixii shaqaalaha siduu qutu sheegay kolley meel kale aan ugu tegi maayo, waayo maantaaba igu horreysa. Programs baa noo soo socda insha allah cusbitaalka ah, wixii aan nursing u baahnaa ama member wife u baahnaa ama laboratory technician u baahno insha allah dee meel kaleba tegi maynaa haddii aan la yidhaaho. Hadafkeen waxaa weeye deegaanka qof kasta oo ku nool iyo cid kasta oo ku nool inay helaan adeeg caafimaad oo bilaasha, hooyadu inay hesho adeeg caafimaad oo bilaasha, odaygu inuu helo adeeg caafimaad oo bilaasha, everyone oo inaga mida inay helaan adeeg caafimaad oo bilaasha. Keligeyo ma qaban karo garab istaag iyo isku tiirsanaan iyo midnimo aan ku qaban karaa. Aqoontii markay macad soo dhameeyaan runtii dee kii jaamacad baa ku xigta, kuliyadii caafimaadka inoo furan oo noocyo kala duwan ah. Ardadani markaas waa arday deegaanka u soo baxaysa. Dhulkii looga dhisi lahaa maxadada oo dhan ama kan ahaado bergii waddanka lagu habaabsanayo dhul dhan baan ku habsanay. Idin diyaar, waxaanan jeclahay madaxda waxa gaabanaysa bahda caafimaadka kuwa waxbarashada inaan geeyo goordhow la dhagax dhigo. Run ahaantii dhakhtarkii ugu horreeyey xarunka igu sheegay wuxuu ahaa Buuhoodle kalkaal bujo waa lay baadhay wuxuu igu calooshaada biya ku jira
إلى حمر أن سعودي وحلا يقول على هذا حنوارك يقول أي تاي إن أنا بروح للتوبة أخترك إباري وحي وإجهري إن حمر لا يجعش يبو نورال بينو بحنا نورال تذكر نورال اللي بحنا كان نورين عفن هلا اللي بحنا إنه بيه هلا اللي بحنا هذي أين أن عدك لا أقولن إنك أين كم يدونه هرمر كين يدني مدين يوقفت كين وحن رجيني يا إني إنه وحبذا تذكرني وعدد آدم مسكح بدن وآدم تدال بدن ووح أي كتشيستا قولت تكتيخي قارة أدرو فادن عبدي تلفشنك عالمي بضعس بوهود لي.